wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u shaacisay isku aadka tartanka kooxaha kubadda cagta ee heerka koobaad ee gobolka Togdheer. Tartankaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa hadalay isugu jira guubaabo iyo dardaarar u jeediyay kooxihii iyo tababarayaashii ka soo qayb galay munaasabaddii lagu shaacinayay isku aadka kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Tartankani wuxuu noqonayaa 12 kooxood oo 4 gruub oo mid 3 ah. Gruub walba ugu hooseysa unba haddii Ilaahay ka dhigo ka hadhaysa labada sarno ay soo baxayaan. Afartii gruub oo mid 2 uu noqonayaa 8 kooxood unba soo gudbi doona. Sida laynoo sheegay, afartii kooxood ee aanay xun bay noqonayaan. Isbeerka naadiyada heerka koowaad baa noqonayaan ciyaartoyga ka dhaca ee nasiibku siiyay maanta inaanay u soo gudbin. Wareega 8 kooxood ee la waxa noqon doona ninkii dimeel kale qabanayay ama fadhiisanayay ama dhoofayay muuqay inay ka sii ciyaari doonaan naadiyada Ilaah. Waxaana ballana oo ogeydeen nagaasima guud. Agaasimaha waaxda iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay noo sheegeen annana aan ku taageersanahay inay tahay Burco team 8 team ee soo gudba. Aanan aqoonsi siinaynin oo aanan ciyaar saaxiibtinimo u qaban doonin, aanay liisna noo geli doonin koox xaafadeed. Marka 8 helnana sidii naadiyadii heerkood 2 ee B-da 10 lagu saaray, saasoo kulmayna 8 oo la soo bixi doona tartan halkaas ii dhaafayna ma jiro. Halkaa markan dhaafna Real Argentina iyo Marti uga nahay oo noo ballan qaaday inay qaban doonaan tartamadii. Marka B-da la soo saaro 8 kooxood ee la soo saaro, annaga ayaa tartamadeedii si joogto ah u qaban doona. Marka intaa marka gudbo waxa lagu qabanayaa tartankii Real Argentina uu sheegayteen idinka diiday wixii fiiga lagu qabanayay 12 kooxood baa laga doonayaa. Fiiga wixii lagu qabanayay tartanka ugu soconayay ee lagu maalgelinayo garsoor iyo guddi iyo shaqo iyo hawl ku jirtay idinka la doonayo. Waana wada ogtiin waxa falay waxaanu ugu jirtay. Hadal badan dee kulanka runtii looma baahna. Waxaan u jeedaa qorituurkii tartanka muddo dhowr u diyaar garowdeen federation-ka kubadda cagta Soomaaliland agaasimii guud ee agaasimii xidka cashadii ay nala joogeen ballan baan ku kala tagnay. Waxa ahayd in Burco laga rabo 8 naari oo kubadda cagta cashimadeeda imikana tiradeen waa 12. Waa laga wada hadlay dood dheer iyo falanqey, kadib waxaa la isla qaatay 8 tiim inay noqdaan tiimanka finalka eeda ee sida gobolada kale Soomaaliland marka caasimadda Hargeysa laga reebo. Ka wakiila wakiilka federation-ka Soomaaliya football ee gobolka Togdheer in shuruucda la ilaaliyo federation-ka awal waxbayna soo daabici jiray, laakiin inkastoo 12 naadiba way haystaan kitaabkii qeexayay nin kastoo dambi gala tababare guddoomiye ciyaartay waxaas qodobadii oo dhan iyagu garacano Soomaaliland Federation-ka idii soo diyaaray baa gacanta ku haysta. Taa waxaa ku jirta 4 dhamaadkii intii tibi, taasna waxa weeye 8 isteed dhamaadkii weeyaan, taasna waa tii gruubada ku hadhay ama 16-kii 12-ka kooxood ba iyaga qaadaya, qof walba mid baa soo kacaya u qaadaya. Intaasi kadib waxaa la sameeyey isku aadka 12-ka kooxaad ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo laga rabo inay ka soo baxaan 8 kooxood, waxayna isku dhaceen sida tan. Hadda halka jadwalkii baan ka yeedhinaynaa, 4 gruub waxay ka noqdeen. Gruub A waxaa isku gruub ah waa wasaaradda maaliyadda, dawladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Gruub B oo gruubka labaad ah waxaa isku gruub noqday wasaaradda duulista iyo hawada, dabdamiska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Gruub C waxa weeye asluubta iyo gaashaan iyo wasaaradda caafimaadka. Gruub D waa booliiska, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.